بسم الله وكفى السلام الله عليكم إخيار ميل والبود الدنيا ذاك الجوكتان كسور دوادة ساوثن ميديا كوبرايشن حياة جدا سي أتكاتي بقال هذا مقدشة عاصمة الصوماليا جوك هذا عاوة مصحنا سياسيا ما أدام مالين تبرية بارلمان الصوماليا أي كلان سيهين حسن شيخ محمود مدحوينا الجمهورية الفدرال الصومالية يدنا ماشا سي أوقين ربو برنامج كيسي كساب سيسا قفي عط إن لا عضيه لا مال مريه وحي ماركي سيئو فرمايين لفتا قرين خارقار إيه ماركي سيئو قود لاوي أدبا حال كسيديبو يهي عاوة بارلمانكو وي دارتين قروب قروب بي اوكرا بحين اسكسو هر جيدة فرين بي بي سوقتين معارض كي شيخ شريف شيخ احمد وكو كيهي دل اي الدبت وحاوي حلبان ندي والله وضا هدلي وحالقوي بريتولي حسن شيخ محمود تير ديريتا كل عضو فوضو اي فرنبي هلو قول لما ايو هدي فرنبي واستعمالا اي تيرم كي فرماجو وجوغي اساقنا فرنبي ها كل ما يستالا يري فرنبي بالا صوقتي والا اسدياريي قيلة اي بوق اي صوحن يا ماركيس وحن الأرك يا ماركيس معني للدياريي شيك هذا مال علوس بي مريسا حسن شيخ محمود يسوقنا وحول الله الله يسنبلو لشي وحول الله الله ماركيس تلياشي سي قيبه كالدوان بقلال عيدا مدر در عدكا أيو ديار صدي حسن شيخ محمود حلبان ندا قدو مياشو دا بارلمان كا أيو الله الله وحوكوير عني العقبة اللي ايقا قاتي العق تاسي اللي ايقا قاتي هدي ماركيس حلبان هذا العقد إجا قاتي أيقوب بودان كما هري دانو محكمة بان لصو فول دانا محكمة بان صو ساري دانا شباب نوا أو أديكسن دانا قفل بان هوتيل كيسة لجود ديل دانا بريتولي قرشي جادو فشلمو دتك العقد إجا قاتي حلبان هذا سي إجا بحي واللين دانا بلن كاسو جلي وحنا أشياء اللي بدو جدون إن على السجاهري دونين لعقت واتنا داي لايف كان إذا كوكو شيغيني حسن شيخ محمود إن سديد مليون أو دولار أو ديبي سي أجندهن لوم المريو جيست كالي أحمد مدوبي أيا سي وين إيش أوغو هيا ماركي سبالها ماركي سمعنيه حلبانا دو صوحولي سيبا كو أوغادين كو أوغادين لبي أوكالا جابين ماركي سيكو تاجر سان حسن شيخ محمود أجندي سي يكو ماركي سيوحي أهايين أحمد مدوبي تاجر سان بريتولي وحاك العدان دونتا حلبان ندا سيدة توسكا ماركيس كسمايو أن أقدق دونين وأحمد مدوبي توس أقو بودي يكوا ماركيس معنيه يكوا أحمد مدوبي لصفن ورطا بريتولي أقادين كسمايو وحي لغسو الدورتي أما كسو بحي بريتولي ماشا لغو أقان دونا قوف والبنا جاجوس با أجوغة كامردنا وي موقتا بريتولي ومالين علوس ماركا ولا ليال horta markaysa villa somalia iyo villa hargeysa xaaladoodu waa sidaasi boqolaalkaasi dhar cadkaana waxa loogu talagalay xasan uu yiri hadii qolo firimbi ay ugu yeeriso ama markaysa sawxan ay ugu sameeyso ama hadalka markaan hadlay ee mucaarado waa in markaysa macne shaqo adag laga qabtaa macne igama dambeyn doono baarlamaan hadii tani aan ku fashilmo oo britoole markaysa macne buuq iyo sawxan ay isku dayaan inay ugu furaan marka xisaabta meeshaasi joogta meeshaasi in gacanta la isasaaro way u badan tahay Britoole hadii aan la kala cabsanin haajada meel xun bay ka dagatay Asadiyano isaguna markaysa wuxuu la yimaaday ciidamo cusub iyo baabuur ayuu kala yimaaday Puntland ciidamadaasi wuxuu u badan yihiin beeshiisi Uusmaan Maxamuud jufada uu ka dhashay waxaana markaysa xarun tababar oo shalay toola dhagax dhigay oo doonaya saraakiil cusub inuu ka soo saaro sidoo kale sidaan hore idin kugu sheegney si qarsoodi ah ayay u dagaalameen safar ingiriiska ay ku aadayaan maalmo kor live kaana idin kula wadaagney Asadiyano iyo Sambololsho iyo way isku dhaceen aan ku dhahay iyo Hamse iyo hadda waxa weeye safarkaas isaga ah mar dhow maalmaha soo aadan Asadiyano isaga iyo saraakiil fara badan ingiriiska ay aadi doonaan meeshaasi tababar bay ku soo qaadan doonaan saraakiishaasi loo wado ee cusub dalka Ingiriiska tababarka waxay isugu jiraan jufada Asadiyano
جفضة حسن شيخ محمود أيي سجود جيران iyo markay seemacnihi kuwa ka agdhowdhow waxaana mar maya wali waxaan dhilaha saddex jufo waay waa jufada wasiirka arimaha gudaha xoosh oo ciise maxamuud u badan iyo jufada usmaan maxamuud asad diyaano iyo jufada xasan sheekh maxamuud cali gaafiye badal saraakiisha kuwaas ay u badan yihiin waana saraakiisha la rabo in lagu qabsado puntland iyo koonfurta soomaaliya gabi ahaanteeda ilaa ilaa saacanood saraakiisha cusub diiga cusub wey ciidankaasi asad diyaano hadda uu keensaday waxaa loogu magac daray galayr miya galeri ma dhigi kare galayd ayaa loogu magac daray waxaana meesha laga qaaday hadda macallin mahdi nimay dhahaan taliyihii buleyska gobolka banaadir waxaa weeye asad diyaano jagadu ka qaaday iyo xasan sheekh maxamuud taliyaasi buleyska gobolka banaadir macallin mahdi waa taqaanaan waa ninkii lagu bedelay farxaan qaroole balse laakiin waa la kharinayaa oo annaga hadda idiin sii sheegayna ayaan dhoweyd waxaa jagada laga qaaday taliyihii eraboorka oo lagu shaqaystay buleyska jagada laga qaaday waa la qarinayaa annagaa idiin sheegnay sidoo kale taliyihii birmadka ayaa jagada laga qaaday waa la qarinayaa haddana maantay taliyaha buleyska jagada laga qaaday gobolka banaadir macallin mahdi oo doobinaya beryahan ma arkaysid haddii hadde muuqaalkan intay daawadaan aanay ku soo celinin ninkaas isagaa jagada waa laga qaaday bannaanka la geeyey waa buul marka xaajada meeshaasay ka degatay maalinta berriya waa maalin weyn annagana waxaan isku dayi doonaa inaan in badan istuudiyaha u badanno oo maarkaysa wixii soo kordhaa inaan tebin karno oo dadka si toosa istuudiyaha qaybihiis kala duwan koowaad iyo labaad iyo shanaad intaba inay daarnaan doonaan oo si toosa aan idinkugu soo tebin doonno xaaladda wixii markaasi siyaada ah ee soo kordhay isha ayaa lagu wada hayaa beritoole qof iyo cod xasan sheekh maxamuud ma u mari doontaa mise waa uu ku fashalmi doonaa hadday u marto waxay ka dhigan tahay maarkayse xasan sheekh maxamuud inuu maarkayse macnihii dadaalkiisii ku guulaystay tallaabada koowaad ee diktatooriyadda haddii uu ku fashilmana isagana wuxuu ku goodiyey wacad uu ku maray in loo dhiman doono loo baabi'i doono maxkamad laysu soo saari doono aan la isaga haraynin marka firimbiga caawa qaali buu noqday hadda ka hor markii ciyaaraha ay ka jireen magaalada muqdisho waxaa qaali noqday maarkayse calanka state-ka mailand oo yaardigiisii intaasoo dollar la siinayay hadda maantay cawada waxaa weeye baalkan ayaa ka macaaday magaalada muqdisho soo ma jeedid kan maxaa u taqaanaa firimbi baad u taqaanaa kanaa macaan soomaaliya caawa kan ninkii haysta wuu taajirayaa baarlamankii dhammaan firimbi bay wada gateen meel xun bay ka degatay marka bahasha maarkayse macnihii allow sahal waay sidoo kale maarkayse xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisii asbuucyada soo socda waxay doonayaan inay mudaharaadyo waaweyn ay ka dhigaan magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya iyagoo dhahaya dalka wuxuu u baahan yahay qof iyo cod maarkayse madax banaanideenna anugu waxaan la yaabanahay cidda madax banaanida ku haysata xasan sheekh sidoo kale macallin mahdi beddelkiisa keliya kuma eka saraakiil fara badan ayaa la jafayaa talisyada maarkayse gobolka banaadir saldhigyada si hoosaa loo jafayaa beddel baa lagu wadaa asad diyaano shaqo culusuu la yimaaday shaqadiisii rasmiga ah waxaana go-aan ay ku gaareen isagii xasan sheekh maxamuud in maarkayse iyo tiimkaasi mucaaradka xamar in cirbaha laga tumo ugu horreeya sheekh shariif sheekh axmed in maarkayse macnihii la dilo laga sifeeyo mucaarad oo dhan xamar puntland-na gacanta lagu dhigo waa qorshaha maarkayse hadda saraakiisha loo bedelaayo xamar iyo kuwo cusub oo puntland laga keenay tababarka loo siinaayo marka xaaladdu waa allow sahal maarkayse shacabka soomaaliyeed allah u maqan beritoole waxaanu eegi doonaa baarlamaankaasi nasiib baa la leeyahay haddii xasan meeshaasi uu ku fashilmo xildhibaanada aan la laynin oo niman qarxiya jaakado wataa meesha aan lagu soo fasixin maxaa yeelay nimanka dharcadka ah cawada xasan uu diyaarsaday wuula dardaarmay wuxuu kula dardaarmay waxaa weeye ciddii isku dayda inay aniga iga hor timaado waa inaan shaqo ka qabataan marka shaqadaasi maxay noqon kartaa mana ogoli buu yidhi inaan ku fashilmo 8 milyan baa iga baxday waqti baa iga baxay ma ku fashilmi karo aadan madoobe iyo cabdixaaj saasuu u sheegay
وحيرو حيق والله قاطي مايا وانا نقول استا مركا وركي ودهاي حلي ما نضو ولقي بماركي سي وحدان اذن لي ماذا كما انا نقول دري سنجرين هذانا معني ان لي مريان ربع سيدي با كدبا مركا ان شاء الله وينو بري يوحي كسو كردا انغو او كسو نقن نقن دونا استوديا لايف اف كوان بدين دونا ماركي سي مر ولبا اي وح سو كردان انت ساي نو جوكتا هدا لكن حالكو arinta way adkaatay way muqaalkan muqaalka xiga koor dardaarankan waxa weey amalkana ilaahay dirtiis u qaba maxay yeelay midkaad u amal falaysa daraadi ebe uu arkayaa sahaydana batso safarku waa u dheeriya xamuulkan iska yare kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan naftan la isu dhiibay la isma siinay muqaalkan muqaalka xiga koor hadina la kala qaato balantana waxa weey inaan ku kulanno xawdka nabi maxamed kaleyhi salaatu wasalaam Get the mark.